dalka Kenya saddex askari oo ka tirsan ciidamada booliska ee dalka si ay ku dhaawacmay weerar ay kooxda Al-Shabaab ku soo qaaday ciidamada ku sugan xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya gaar ahaan gobolka Mandera. Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, Commander George Sida, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xarun ay ku leeyihiin deegaanka Kutula uu ka dhacay weerarku abaara labadii habeenimo. Iska caabinaya ciidamadu kala hortageen kooxda weerarka soo qaaday ayaa sababtay in ay u baxsadaan dhinaca xadka ay la wadaagaan dalka Soomaaliya. Dalka Kenya ammaanka ayaa aad loo xoojiyay, waxaana la isu diyaarinayaa doorashada madaxtinimada ee dalkaasi oo la filayay inay dhacdo bishan 14 ee August. Raila Odinga iyo William Ruto oo ah madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya ayaa ku tartamaya doorashada madaxtinimada ee dalkaasi, waxaana arinta xiisaha leh ay tahay kadib markii uu xalay Raila Odinga oo ah ninka wato madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Uhuru Kenyatta uu ka muuqurtay dood ka dhacay si fagaaro la sii qorsheeyay. William Ruto halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ninka ay tartamayaan ee Odinga aanu ahayn murashax caadi ah, balse uu yahay nin dabarka la soo taabtay oo ka baqaya su'aalaha la weydiinayo. Geesta kalena beeraleyda dalka Kenya ee ganacsi ahaan jaadka u geeya dalka Soomaaliya ayaa walaal xoog leh ka muujiyay cashuuro dheeraad ah oo sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo rogtay jaadkii uga iman jiray dalka Kenya oo lagu fasaxay heshiis dhowaan dhexmaray madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya.